لحظة برامج كني مانتا وحيكو بلا ميسا قدها دلك افغانستان ديارة ده النوع آن دوليها لهين ايا وحي دول هيبابي سي توليير او لعضاء قلبيت كديغان كافغانستان ديارة ده آن دوليها لهين ايا وحي سو جيدتي دارين كدد كديغان كاسي وحير كدب كوح ايضا ما اسكر مريكان اه اوه بيسان ايا وحي سو قلين مقالة دين او احمد فاروقا سبب توا قف كستا او كمي ده دد كديغان كيسوغوه بيسان ايو كدومين اي اقل كيسا markeeba waxay qabteen nin dadka deegaanka kamida oo ay kaga shakiyeen in wiilka dhalinyarada ah uu bam wato dhamaan askarti ayaa wiilka hareereeyeen waxayna ugu hanjabeen inay toogan doonaan ilaa uu ka soo saaro bamka wiilki ayaa isku dayay inuu talaabo qaado taas ku kaliftay in dhamaan askarta ciidamada Mareykanka ay rasaas ku furaan wiilkaasi markii dhowr xabadood halkii lagu dilay askari lagu magacaabo Jack ayaa waxa uu isku dayay inuu wiilkan uu ka soo saaro bamka isagoo ogolaanshiy ka helay taliyaha ka sareysa ayaa waxa uu ku guuleystay in bamkii dhulka lagu qariyay uu ku guuleysto minute kama soo wareegin bamkii labaad ayaa ka dhacay hareeraha askartani isla markaaba askartii gidaarada ku dhumeenaysa ayaa waxay bilaabeen in weerar kadis ah ay ku soo qaadaan ciidamada Mareykanka ciidamada Mareykanka goobaabin ayay ku jireen sababtoo ah dhinac walba waxaa ka xigay askarta Afghanistan rasaas badan ayaa halkii lagu furay waxaana halkii lagu dhaawacay in badan oo kamid ah askarta Mareykanka oo sidoo kale kamid yahay taliyaha kooxdan hoggaaminaya oo lagu magacaabo Mason iyo askariga ku guuleystay furitaanka bamka ee JK isla markiiba helicopter ka socday ciidamada Mareykanka ayaa goobta yimaaday shan sano ayaa ka soo wareegtay maalinkii weerarkaasi lagu qaaday Afghanistan waxaan aragnay askarigii hore uu guuleystay furitaanka bamka oo la oran jiray JK kaas oo hadda bilaabay nolol cusub waxaana bilaabay inuu u noolaado siday u noolaadaan dadka rayidka ah shaqada waxa uu ahaa dukaan lagu furfuro baabuurta oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Irle Jack markuu shaqadiisii soo dhameystay ayuu u soo ambabaxay dhanka iyo gurigiisa waxaa la ino tusayaa qoyska Jack oo waqtigaas ku jiray nolol farxadeed waxa uu nahaystay wiil laakiin markuu guriga yimaaday xaaskiisa ayaa waxay u soo bandhigtay in lagu leeyahay biilal badan halkaasna uu niyadda u dejiyay una sheegay in wax kasta Ilaahay idinkii la heli doono markuu Jack abeenimadii uu sii seexanayay wiilkiisa ayuu la wadaagay sawiraan iyo sheekooyin ku saabsan waqtigii uu dagaal kula jiray Afghanistan waxaana sheekadiisii uu ku bidaaminayaa in xaqiiqda taliyaha ka sareeyay uu Mason uu hadda isbitaalka ku jiro maalinimadii xigtay Jack waxa uu aadayaa shaqadiisa waxaana goobta shaqada ugu yimaaday koox burcada kooxdani oo ku andacoonayay in Irle ay lacag ku leeyeen halka Jackna uu u sheegay in hoggaamiyihiisii uu ka maqan yahay balse burcadii ayaa waxay isku dayeen inay soo weeraraan Jack ayaana waxa uu ahaa misi fudud oo gowada adkaaday taasoo ka yaabisay hoggaamiyaha burcadka waxa uuna u ballan qaaday in mar kale uu soo weerari doono kadib Irle oo dhuumanaya ayaa soo baxay waxa uuna u qirtay inuu horay uga mid ahaa qolyahani burcada balse uu nasiib u yeeshay inuu iskaga soo baxo oo uu dhisto noloshiisa u gaarka ah Jack waxaa laga sugayay kharashaadkii lagu lahaa fidnimadii ayuu Jack aadayaa gurigiisa halkaasii waxa uu ku arkayaa qolyihii burcada oo horay ula dagaalamayay oo weerar ku soo qaaday aqalkiisa aad buu uga naxay waxa uuna isagu argagaxsan u soo orday dhanka iyo qaybta sare halkaasi waxa uu ku arkay in dhammaan qoyskiisii ay wada dhinteen waxaa goobta lagu dilay xaaskiisii iyo wiilkiisii curadka ahaa Jack ayaana waxa uu bilaabay inuu oohin la qayliyo daqiiqadii xigtay ciidamada biliiska ayaa goobta yimid iyagoo Jack su'aalo weydiinaya isna baabuurkii ayuu soo kaxaystay waxa uuna bilaabay inuu raadiyo qolyahaasi burcada maskaxdiisa waxaa ku soo laalaabanaysay noloshiisii hore xaaskiisa iyo wiilkiisa waxa uu soo galay meeshii uu gaaray ku baakintay ninkii burcadka ahaa meeshani baaka ayuu dhammaantoodii kula kulmay waxa uuna bilaabay in gaangiska uu dhammaantoodii u toogto ilaa uu aakhirkii hoggaamiye u yimaaday hoggaamiyehna waxa uu qirtay inuu dilay qoyskiisa arrinkaasi oo Jack ka caraysiisay waxa uuna bilaabay inuu dhafoorka ka toogto shan bilood ayaa ka soo wareegtay Jack ayaan aragnaa isagoo ku jira xabsiga ilaa haddeerna waxa uu la ildaran yahay xusuus si hore iyo sidii loo dilay xaaskiisa iyo wiilkiisa maalin maalmaha kamida Jason waxa uu aad ula yaabay inuu booqasho ka helay taliyaha ka sareeya ee Mason kaasoo bixiyay gargaarka ah inuu dib u furo kiiskiisa halka Jackna uu yiri anigu hadda waa ku qanacsanahay inaan halkani ku jiro waxa uuna taliyaha Mason uu ka dalbaday inuusan weligiisii dib ugu soo laaban oo uu ilaaliyaha ilaalinayay ku codsaday inuu dib ugu celiyo qolkiisa habeenkaasi Jack waxa uu xusuusanayay waayihiisii ciidannimo iyo
iyo sida Mason uu ugu faraxsanaa shaqadiisa. Muddo kadib Jack waxa soo booqday nin qalaad oo lagu magacaabo Ramsey, kaas oo u sheegay inuu hadda u maamulo koox khaas ah oo ka tirsan ciidamada Mareykanka. Si kastaba ha Jack uma ogola inuu wax badan u sheego, waxa uuna mar kale ku codsaday ilaaliyihiisa in dib loogu celiyo qolkiisa. Fiidnimadii markii la gaaray, Jack waxa uu markani ku riyoonayay nolosha farxadda leh ee qoyskiisa. Si lama filaan ah, si rag wajiga daboolan ayaa gudaha u soo galay, waxayna bilaabeen in Jack halkii ku afduubtaan. Jack ayaa goor dambe kacay, waxa uuna isku arkay isagoo xabsiga laga soo saaray oo ay afduubteen koox rag ah. Kooxdani waxa hoggaaminayay waa ninkii hore u soo booqday ee Ramsey. Jackna waxa uu la dhacay ururka ninkani oo markani isku sheegay inuu ka tirsan yahay qaybta 8-aad ee ciidamada Mareykanka. Waxa uuna sidoo kale u sheegay inuu sharciga waafaqsan yahay oo uusan rabin inuu ku ciyaaro shuruucda. Sababta awgeed, Jack ugu dambeyntii waxa uu aqbalay inuu kooxdani uu ku biiro. Markii dambe, Washington DC ee gudaha Mareykanka, Ramsey ayaa waxa uu bilaabay in Jack uu dhex baro kooxda. Waa alias Ajakis iyo sidoo kale Bruno iyo gabar kooxdani ka tirsan oo lagu magacaabo Abu Muller. Dabadeed waxa uu diyaariyay howlgal khaas ah oo ka yimaaday ururka dibadda iyo sidoo kale NASA, isagoo markaasi sheegaya inuu ka hortagayo khatarta amni ee dalkani. Howlgalkani oo uu Jack hogaamiyaha ka yahay, hadii uu ku guuleysto waxaa la siin doonaa lacag bangi, guri dabaq ah iyo baabuur. Marka Jack iyo Muller ayaa diyaarad wada raacay si ay u soo dilaan nin lagu magacaabo Casalito oo ka soo jeeda Ruushka. Fiidnimadii labadoodii waxay ka gudbeen xadka Mexico, halkaasi waxay kula kulmeen ninkii bartilmaameedka goobta ayaana israsaasin ka bilaabatay. Ugu dambeyntii dagaalka ayaa kala qabowey, Jack ayaa soo baxay oo bilaabay inuu qof kasta uu dilo. Sidii ayaa howshaasi lagu guuleystay, balse Jack waxa uu ka soo tegay gabdha saarnaa baabuurka, taas oo hogaamiyaha kooxdani uu ku canaantay in qayb ka mid ah dadkii uu ka soo kala tegay. Markii Jack uu tagay, ayaa Ramsey waxa uu bilaabay inuu wuxu dilaa kale oo lagu magacaabo Loki. Muuqaalku waxa uu go'ayaa Naveda, waxaana layna tusayaa dilaagii lagu magacaabo Loki, kaas oo isna loo soo diray inuu soo qabto nin kale oo baayac mushtar ah. Waxa uu ugu yimaaday qaybta sare isagoo waqtigaasi weliba iska hurda. Ninka baayac mushtarka waxa uu isku dayay in Loki uu ku laaluusho lacag aad u badan, laakiinse Loki waa uu ka diiday oo uu dhafoorka ka toogtay. Isla markii uu goobta ka soo baxay, ilaalo goobta joogtay ayaa waxay bilaabeen inay ka shakiyaan. Isagu waxa uu ahaa dilaa xariifa, waxa uuna ka guuleystay dhammaan ilaalada oo uu iskaga soo baxay goobtaasi. Dhinaca kale, Jack waa tuu howlgalkiisii ku guuleystay, waxa uu yimaaday gurigii cusba oo uu mudnaanta u helay. Aad buu u naxay markuu arkay sawiro fara badan oo frem ku jira, waana waqtigii uu ku sugnaa Afghanistan. Markaasi waxay xusuusinaysaa markii taliyahoodii ugu weynaa uu ka dhaawacmay. Kadib Jack uu yimaaday qaybta cabitaanka, ayuu wuxuu kula kulmay haweeneydii Muller. Jack waxa uu isku dayay inuu hogaamiyahani macluumaad ka helo, balse Muller waxba kama oga hogaamiye Ramsey, laakiinse waxay u sheegtay inuu ka mid ahaa ciidanka qarsoon. Muddo kadib, Ramsey waxa uu soo bandhigayaa howl cusub, waana in la soo dilo nin xasaasi senator ah oo lagu magacaabo Graham, isagoo ku tilmaamay in ninkaasi soo dilistiisa ay waajib tahay waayo waa mid khaa'in wadan ah. Laakiinse ninkaasi aad uma sahlanin, ammaankiisa aad buu u adkaa. Dhowr saacadood kooxdii ayaa waxay iska dhigeen qolyaha nadaafadda ee California, waxayna bilaabeen inay gudaha u soo galaan oo ay bilaabeen inay waardiyaasha mid mid u dilaan, balse ilaaladii ayaa waxay ka warheleen in xaaladdu aysan cakirnayn, waxayna bilaabeen in Graham ay kula cararaan baabuurkiisa, halka Mullerna ay jabsanaysay kombiyuutarka senatorka. Jack ayaana ka harin oo uu bilaabay inuu baacsado ninkaasi, ilaa aakhirkii uu ku guuleystay inuu baabuurkii uu joojiyo halkiina ku dilay waardiyaha. Markaasi waxa uu fursad u helay inuu gacanta uu ku dhigo ninkii loo soo diray ee Graham. Ninka odayga ah naftiisi ayuu ka bariyay, isagoo u sheegay inuu qoys leeyahay. Jack ayaa si lama filaana waxa uu xusuustay nolosha qoyskiisa, waxa uuna Graham u ogolaaday inuu noolaado, balse markaasi nolosha uma qornayn. Kooxda Ramsey ayaa qaybta sare joogay oo odaygii halkii ku toogtay. Markii dambe habeenimada, Jack gurigiisa ayuu dib ugu iskaga soo laabtay, waxa uuna ka murugoonayay dilkii loo geystay ninkii.
ninka odayga ah isagoo cabitaan cabi ayuu eegayay sawiraanta qoyskiisa si lama filaan ayuu arkay nimin wajiga dooban oo ka soo socda dhanka dariishada ragu qolki ayay soo galeen iyagoo jaak raadinaya isna waxa u suurta gashay inuu ka baxsado albaabka dambe maalinimadii xigteen jaak waxa uu aadiyay tilyihiisi hore ee maanson waxa uu nooga dhacay dhammaan sheekada oo dhameeyay maansonna waxa uu u sheegay inuu ogaa in qaybta sideedaad dhab ahaantii la burburiyey shagaashameeyadii ururku hadda u shaqaynayo waa urur si khaas ah isku abaabulay waana wakiilo hore uga tirsanaa ciidamada CIA-da iyo FBI-da hadda jaak waxa uu ogaaday in lugta uu la soo galay qolyo khatar ah intaa kadib jaak ayaa dib magaalada ugu soo laabtay waxaana soo wacay Ramsey kaas oo doonayay inuu la kulmo balse jaak waa uu diiday inuu waqtigaasi la kulmo kadib Ramsey ayaa waxa uu Muller ku amray inay wacdo Loki-ga dilaaga hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Argentina waxaana loo diray howlgal khaas ah howlgalka loo diray waa sidii uu ku soo deeli lahaa dilaa khaas ah oo horey uga tirsanaa ciidamada khaaska ah ee gudaha Mareykanka waana Jack muddo kadib Jack oo magaalada ka adeeganaya ayaa la soo raadraacay Loki ayaana bilaabay inuu rasaas ku furo halka isna isku dayay intii karaamkiisa inuu la baxsado waxaana ogaanayna in Loki uu dilay dhowr qof oo rayid ah isla markiiba ciidamada booliska ayaa goobta imaaday Loki ayaana bilaabay inuu mid mid u toogto Loki waxa uu soo xaday baabuurta booliska finnimadii Jack waxa uu ku dhuntay dukaankii baabuurta ee uu horey uga shaqeyn jiray isla markiiba kombiyuutarkii meesha yaalay ayaa waxa uu ku dhawaaqay imaatinka koox burcada Jack iyo saaxiibkii ayaa hubka qaateen si ay u dagaalamaan cid kale ma ahayn waa ciidamadii asxaabtiisa la ahayd oo uu markani soo diray Ramsey Barner ayaa soo weeraray Jack ayaana waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo oo uu halkii ku toogto Ajakis ayaa isna isku dayay inuu rasaas ku furo isla markiiba waxa dhafoorka ka toogatay Muller taas oo hadda diyaar u ah inay caawiso Jack maalintii xigtay labadoodii ayaa waxay yimaadeen buuraha Montana si ay halkaas isugu dayaan inay dhuumasho ku maraan keymaha laakiinse Jack markuu soo jeestay ba halkii ayaa lagu suuxiyay Jack markuu toosay ayuu arkay isagoo kursi ku xirxiran waxaana la joogtay Ramsey iyo Muller waxaan ogaanayna in gabadhan ay khiyaano wadatay oo ay u shaqeynaysay ninkani Ramsey Jack oo aad u yaaban ayaa si lama filaan ah waxa qolka u soo galay taliye ka sareeyay ee Mason waxaana sidoo kale halkani ka cadaatay in taliye Mason uu sidoo kale la shaqeynayay Ramsey taliye Mason ayaa isagoo ahaa midkii ugu horeeyay oo u yimaaday oo rabi inuu u soo bandhigo fikradani ururkani waxay u baahnaayeen wakiil xirfad khaas leh sida Jack oo kale hadda hadalkoodii waxay ka ogaanayaan in kuwani ay ahaayeen kuwa bacshay amarkii lagu soo dili lahaa ninkani qoyskiisa intaa kadib kooxdii waxay bilaabeen inay ka soo tagaan Jack oo keligii ah qof kasta waxaa la siinayay qaybta khidmadda lacagta iyadoo Muller ay xisaabinayso lacagta Mansom ayaa aadaya qolka Jack balse uu uga warhayo Mansomna waxa uu bilaabay in saaxiibkiisi uu hargaha ka furo hadda Mansom isagoo saaxiibtinimada badbaadinaya waxa uu rabaa inuu Jack uu ka caawiyo sidii uu ku soo dhameystiri lahaa shaqadani Muller ayaa iskugu dayday inay isu dhuumasho u toogato Jack Jack ayaana si degdeg ah u soo eegay saaxiibkiisi oo hadda noqday mid dhaawaca Ramsey waxa uu isku dayay inuu lacagta qaato oo uu goobta ka baxsado saaxiibkiisi Mantona halkii ayuu ku dhintay waqtigaasi Muller ayaa qoriga la soo baxday iyadoo rabtay inay toogato Jack balse Jack ayaa u sheekeyay oo aakhirkii soo qabtay waxa uuna kala saaray cunaha halkii markii inantaasi ku dhimatay Jack ayaa waxa uu bilaabay inuu bursado Ramsey labadoodii rasaas xoogan ayay isku furiyeen ilaa markii dambe Ramsey uu halkii shil ku galay Jack ayaa baabuurkiisi ka soo degay waxa uuna arkay in Ramsey uu hadda noqday mid dhaawaca halkii ayuuna ku dhameystiray oo uu halkii ku dilay ninkii horey u dilay xaaskiisa iyo sidoo kale wiilkiisa tinimadii markii la gaaray Blaze-ka ayaa waxaa Jack u keenay in lagu magacaabo General Sofa taas oo sidoo kale horey ugu shaqeynayay Mansom General Sofa ayaa Jack waxa uu sheenayaa shaqo nadiif ah laakiinse Jack ayaa diiday oo sheegay inuusan mar dambe hub qaadanayn Jack waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisa balse waxa ku sugayay dilaagii hore dilaagani oo isagoo wali doonaya inuu hadda dhameystiro shaqadiisa iyo sumcadiisa dagaal gacan ka hadal ah ayaana labadoodii ka dhex bilaabmay labadooda xirfadoodii dagaal midba midka kale waa ay ka sareysay ilaa markii dambe Loki uu awood batay oo Jack ku tuuray dhulka Jack ayaa nasiib u helay inuu qoriga soo qaato waxa uuna halkii ku dhameystiray Loki subaxdii xigtay Jack waxa uu fariin u soo diray
إلا إساق أوغا مهد علينا يقرب كوسي جاك أيا صورة عيباس وحاونا هالكا سكو أركي هو يوقتي معان لقادان يسويل كيدا وحاو حصوص تنولوش يفرح حد الله هيد اي وهري اوغو تيري إساق هادوغو عانصاد إنو حالكن او كسام يستو نلولك لأو عصوب عاد بادوغو مهزين تيلنا چانقاد كموقالكن إن شاء الله كوبي مقع دماتك أنا كو أركي موقالكن كيساق إله إذن كي مهد